xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa 24 saac ee ugu dambeysay xabsiga u taxaabtay dhalinyaro kala duwan kuwaasoo lagu xidhay magaalooyinka Burco iyo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Dhalinyaradan oo qaar ka mid ah ay haween yihiin ayaa lagu haystaa hadallo cabasho ah oo ay warbaahinta qaarkeed ka sheegeen. Dhalinyaradan ayaa intooda badan waxaa lagu xidhay qoraallo ay ku baahiyeen baraha bulshada kuwaasoo ay ku dhaliilayeen xukuumadda Soomaaliland, halka qaar ka midana lagu soo eedeeyey inay baraha bulshada kaaf lagaadeeyeen diinteenna suuban iyo Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad looga hadlayay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, iyadoo dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay xadhigga dhalinyaradan ee 24 saac ee u dambeeyay la xidhay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa xukuumaddii ugu xadhigga badnayd intii ay Soomaaliland xukumaysay, iyadoo noqonaysa Soomaaliland gudaheega in markii ugu horreysa qof Facebook oo qoraallo ku baahiyay dartiid lagu xidho. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, Sim News, Hargeysa.